qaar kamida odayaasha iyo waxgaradka gobolka Sanaag oo maanta qaar kamida warbaahinta kula hadlayay magaalada Ceyrgabo ayaa gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland ugu baaqay inuu soo celiyo gudoomiyaha hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Haaji Faarax waxana ay waxgaradkan iyo odayaashan sheegeen inuu ahaa gudoomiyaha cadaal iyo isla markaasina cadaalada inta badan xoog saara iyagoona sheegay inuu intii uu joogay uu tagay goobo badan oo cadaalada laga tabayo isla markaasina u dhameeyay dadkii uu tagay wixii dhex yaalay oo walaaleeyay iyagoo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kalena waxa hadaladoodii ka mid ahaa saxaafadda tan u qabanay Cali Sidiiq Haaji Faarax gudoomiyihii maxkamadda gobolka Ceyrgabo oo la yiri waa la bedeli wuxuu ahaa nin cadaali ah wuxuu ahaa nin daacad ah wuxuu ahaa nin karti badan ismaanu lahayn waxaanu islahayn kii ku horreeyayna wuxuu aamuso dhool la yare oo isna la mid ahaa oo nin cadaali ahaa oo nin karti badan ahaa waxaanu islahayn markii naloo soo bedelay Cali wallaahi doorka kan Ceyrgabo laba nafsi oo istaba jooga bay heshay laakiin markii la yiri Cali Sidiiq waa la bedelay isagoo ahaa nin cadaali ah nin karti badan maxkamadii hore dhul aanay gaadhin ama ka garnaqin nin ka garnaqay buu ahaa nin walaalayay buu ahaa nin wixii loola yimaado kiis wata dhibaataysan wuxuu qabta buu ahaa cadaalad wuxuu ugu qabta buu ahaa sinaan wuxuu ugu qabta buu ahaa ninna kala jeclaysan buu ahaa waxaanu islahayn nafsigii waa karoo waydinku raagayaa laakiinse waxaad moodaa inala kala degdegayo gudoomiyaha maxkamadda waxaanu ugu baaqaynaa Aadan Xaaj Cali inuu ninkaa la yiraahdo Cali Sidiiq inuu noo soo celiyo Cali waayo cadaaladda nin cadaaladda sugay buu ahaa gudoomiyaha Cali Sidiiq Haaji Faarax wuxuu ahaa nin hawlqabad badan galay oo ka qabtay gobolka oo cadaalad kaga qabtay iyo sinaan iyo wadaninimo dhul aan maxkamaduhu gaarin oo hawlo badani ka taagnaayeen oo in badan aan waxba ka dhammaan waayeen oo miyiga iyo magaaladaba leh wuxuu ahaan wax ka qabtay oo si cadaalada oo wadaninimaha uga qabtay sidaa darteed maanu jeclaysan in nala ka bedeloba kulle waxaanu codsanaynaa in lala soo celiyo Cali Sidiiq Faarax wuxuu ahaa gudoomiyihii gobolkan ka soo shaqeeyey in badan dowladda waxaanu ku codsanaynaa inay u fiirsadaan qofka cadaaliga ee shaqada wanaagsan ee sida fiican ummadda ugu shaqeeya oo la ogaado waxa uu ninkaasi ka soo garnaqay dhul badan oo taagnaa in badan oo muddo dheer la isku haystay oo isla daalay ayuu soo afjaray waa gudoomiye wanaagsan waxaanu ka codsanaynaa cadaaliga sida fiican u shaqeynaya haddeerto la bedelay in naloo soo celiya baanu annagu codsanaynaa dowladdaba ka codsanaynaa ama maxkamadaha sare ka codsanayna Cali Sidiiq Haaji Faarax Cawd oo ahaa gudoomiyaha maxkamadda gobolka Sanaag ninkaasoo ahaa nin cadaaliya gobolka meelo badan ka soo garnaqay miyigiisa iyo magaaladiisaba kaasoo ahaa nin mutacallina run ahaantii waxaanu jeclaysanay ninka mutacallinka ahaa oo dee qofka ma garanaysa indhaha leh dadku dee aad bay u jecel yihiin oo ma garanaysa dadka kala jideeya kaasoo kiisas badan ka qabtay gobolka Sanaag Ceyrgabo meelal badanna kiisaska ku soo dhameeyey annaguna aanu aad u jeclaysanay in loo soo celiyo maxkamad gudoomiyaha maxkamadda sare waxaanu ka codsanaynaa inuu noo soo celiyo nin dhul badan oo la isku hayo dhul badan oo miyida ah wax badan ka qabtay si aan maxkamadii hore gobolku u shaqeyn jirin nin u shaqeeya waxaanu gudoomiyaha maxkamadaha sare ka codsanaynaa inuu noo soo celiyo Cali Sidiiq Haaji Faarax oo ahaa nin khibrad badan u leh xagga cadaaladda nin wax badan gobolka ka soo hooyay qaar ka mid ah dadkii uu gudoomiye hore ee maxkamadda gobolka Sanaag Cali Sidiiq Haaji Faarax uu ugu tegay deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag isla markaasina uu cadaaladda halkaasi ku gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyay sidii wanaagsanayd ee uu cadaaladda u gaarsiiyey deegaanadoodaas maxkamaddii gobolkan oo way noogu tihi kiiskiina way qaaday geed goostiisa noogu qaatay waana maxkamadda koowaad ee geed hoostii
waxaan noogu qabato waanu uga mahadnaqaynaa maxkamadda koowaad ee dadka geed hoosti ku qaada aad iyo aad ayaanu usoo dhaweynaynaa dhibaato badan ayaanu ku qabnay maxkamadaha meel marka aanu tagno markhaatiyada ay halka ku qaaday iyo sidamaatinkeeda waanu ku kalsoonnahay waana hambalyeynaynaa cabdiraxmaan axmed ilsar star tv wararka gobolka sanaag